qoraalka ee Soomaaliya iyo haddii ay jiraan qodobo uu ka diidan yahay. Dadku qalad bay hadalada u fasiraan, anuu dastuur kama soo horjeedo, laakiin arrinta realityga jirta waxaa weeye dastuur yaa loo sameeyaa, ummad baa loo sameeyaa. Marka dastuurka waxaa lagu bilaabaa dastuurkan bismillaahi raxmaan raxiim ama in the name of God, dastuurkan waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Arrinta ku xigta waxaa weeye dastuurkan caasimadiisu dadkaasi caasimadeedu waa sidaas alba waa la sheegaa. Meeshaan aragnay dastuurkan mudda la qarinahayay oo la diidanaa dadkii loo soo bannaan dhigo. Marka markii hadda la soo bandhigay waxaan aragnay dastuurkii kuma qorno caasimadii waddanka kuma qorno. Yacni Muqdisho inay tahay caasimadii qaranka Soomaaliyeed inay tahay kuma qorno. Marka waxaan leenahay waxaa weeye caasimadii waa in lagu qoraa. Marka qofka doonahay caasimadu waxaa weeye waa calaamadii midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa meesha ummadda isla leedahay oo ay wada leedahay oo ay wada sheeganayso oo midaynaysa. Haddii laga bedelay marka Muqdisho caasimadii laga qariyey, micnaheedu waxaa weeye ummadda la kala tirahayaa. Marka anagu waxaan leenahay ha lagu qoro dastuurka, lagu qoro waddanka Soomaaliya caasimadiisa waa Muqdisho lagu qoro, intaas ma dhibba. Marka yaa u gudbiseen oo dalabkiinaas aad u sheegteen in qodobkaas la saxo? Geedka 8 sano laga shaqeynaya, kii 8 sano laga shaqeynayaa la tuuray, qolooyin kalaa mid kale soo sameeyey. Hawadooda dastuurka waxaa loogu talagalay in dad madax bannaan oon maslaxad gaara ku lahayn inay sameeyaan qolaa samaynaysay waa laga soo qaaday, qolo kale oo maslaxad gaara leh ayaa samaysay. Marka kuwaasaa ka saaray, marka ka saaray Muqdisho inay caasimad tahay, tii hore waa ku taalay 52 qodob oo tii hore dastuurka uu qoray guddiga madaxa bannaan ay qoreen 52 qodob oo ku taala la bedelay. Yaa lagala tashtay wey marka ma shacabka Soomaaliya on behalf dadka Soomaaliyeed yaa magacooda ku hadlaya wey, yaa ka bedeli kara wey? Marka yaa isleedahay waa ay bedeleen ood ku eedeynaysaa? waxaa bedelay waxa dastuurka qolada madaxa bannaan ay shaqaynaysay iska laalay, ee mid kale hawo ku dhisan, qof hawadiis ku dhisan, qof shaqsi hawadiis ku dhisan. Dastuurka waxaa lagu talagalay inayna shaqsi hawadiis ku dhisnayn, qof dan gaara leh inuusan lahayn. Laakiin dan gaara leh ayaa markaas ka muuqday meesha oo ka reebay, si bilibayd uga reebay caasimada Muqdisho uga reebay. Taasna waa midda la diidan yahay. Anagu dastuurka waan rabnaa, shacabkan dastuur waa u baahan yahay, dastuur ay leeyihiin oo ay ku kalsoon yihiin baa loo baahan yahay. Laakiin waa inuu noqdaa dastuur ay ku cayiman tahay oo lagu difaangareynahay caasimada Soomaaliya inay Muqdisho tahay. Marka maxaad samaynaysaan? Anagu waxaan samaynaynaa dastuurkale, haddii ummadda loogu talagalay waa inay dhegaystaa ummadda dareenkeeda. Waxa ummadda ay rabto waa inuu ku qoraa waxay ummadda rabin, waa laga tiraa. Waa hadduu dastuur ummadda leedahay tahay, haddii dastuur dad gaar ay leeyihiin uu yahayna, haddii dadka gaarka ah lagu xukumaya shacabka Soomaaliyeed shaqo kuma lahaanahayaan markaas. Marka ma wax bannaan baxya ah ayaa maamulka gobolka Banaadir uu qabanqaabinaya oo dastuurka lagaga soo horjeedo? Maya cadalka saxa, dastuurka laga soo horjeedo maaha. Waxa daaysiin fiiri, annagu waxaan dalbaynaa in lagu qoro caasimada Soomaaliyeed dastuurka in lagu qoro waa dalab. Annagu taasaan leena dareenkeenna sidaasuu leeyahay. Adigu waxa u bedelaysiin dastuurku laga soo horjeedo, dastuurka la soo horjeedo waa negative. Hadda contact group markii talyaaniga la tegey ee wafdiga Soomaaliga madaxda Soomaalida ay fadhigay, talyaanigu wuxuu dhahay waa in masiixiyadda u aqoonsadaa dastuurkiinnu. Ma dhahdeen, ma sheegteen talyaanigu wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka? Ma dhahdeen, mase waxaa dhahdeen talyaanigu wuxuu codsaday in masiixiyadda la aqoonsado, dastuurka Soomaaliya la aqoonsado, sidaa ku qorteen? Marka haddiina dastuurka ayaa laga soo horjeeda, waxaa dhahdeen gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir waxay dalbanahayaan dastuurka in lagu qoro caasimada Muqdisho wey, waa intaas. Marka hadda ma waxaa jira wax bannaan baxyaa oo maamulka gobolka Banaadir uu arrintaasi ku dalbanayo uu leeyahay waa in caasimada lagu soo diraa? anaku idaacadama ka shaadno maranno wax, anaku waan dareenka waan muujinaynaa, rabitaankeena waan muujinaynaa, dareenkeena waan muujinaynaa, waqtigaan muujinaa iyo meeshaan ku muujinayna waa anakayn diyaar noo tahay. Taas marka ma dhici kartaa inay iska kiin hor keento mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah iyo maamulkii gobolka Banaadir inay isku hor imaad halkaas uu maaragtay? Maxay isaga hor keenaysa? Isku dambaadna hadday mas-uuliyiinta ay yihiin waddanka, isku dambaadna caasimadan hadday aqoonsan yihiin inay caasimadii Soomaaliya tahay waa in lagu qoraa dastuurka. Waa very simple. Haddayna aqoonsanayn caasimadan inay tahay caasimadii Soomaaliya dariiqad kale wey, laakiin hadday aqoonsan yihiin meesha ay fadhiyaan ee magaalada Muqdisho inay tahay caasimadii, waxaan isku khilaafi karna ma jirto. Waa in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Tirsan ayuu kaasi ahaa oo u warramayey.